Ku soo dhawaada saaxiibayaal tabinteennii gaarka ahayd ee xaaladda Bariga Dhexe. Qaybtan waxaan kula wadaagi doonaa qorshihii iyo khiyaanadii Israa'iil ay ciyaartay ka hor dagaalka inta uusan bilaaban. Sirdoonka dowladda Iiraan macluumaadkaas miyay ogaan kari waayeen. Waxaa kaloo eegi doonaa xogaha ku saabsan shakhsiyaadka bartilmaameedka u ahaa Israa'iil ka hor dagaalka inta uusan bilaaban. Dowladda Iiraan ma si dadban ayay u qiranaysaa in dagaalo uu soo gaaray oo shakhsiyaad la dilay. Waxaa kaloo eegi doonaa sarkaalka dowladda Iiraan u hadlay ee shaaciyay in lasoo bandhigi doono hub kale oo horey Mareykanka uusan u arkin. Magaalooyin badan oo dowladaha Khaliijka ayaa gubanaya. Mareykanka waa uu hadlay, madaxweyne Trump ayaa soo hadlay mar kale. Wararkii ugu dambeeyay ayaa raacaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonaa haddii eebbaweyne uu raalli ka noqdo. Inagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Marka hore waxaan ku horeynayaa macluumaadka ku saabsan shakhsiyaadka bartilmaameedka ahaa ee Mareykanka iyo Israa'iil ay doonayeen inay dilaan bilowga dagaalka. Warbixintan waxaa qoray wargeyska Israel Hayom la yiraahdo. Telefishinka Al Jazeera ayaa ka soo xigtay iyo warbaahinno kale. Iyada oo ay jirtay kororka military ee aan horey loo arkin ee gobolka iyo Israa'iil iyo Mareykanka, abbaare 8:10 ee maanta waxay weerar ku qaadeen gudaha Iiraan. Waxaana bartilmaameed laga dhigtay sida warbixinta uu ku daabacay wargeyska Israel Hayom la yiraahdo bartilmaameedyo muhiim ah. Warbixintu waxaa lagu sheegay xogaha la helay inay muujinayaan in ololaha military diradda lagu saaray 3 jiho oo waaweyn. Waa tan koowaad in la beegsado hoggaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan ee dhanka siyaasadda. Tan labaad in la burburiyo qaab dhismeedka military ee ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Waana sababta loo bartilmaameedsaday xarumaha ugu waaweyn ee ciidanka ilaalada kacaanka. Iyo tan saddexaad oo ah in la weeqo ciidanka amniga ee gudaha iyo kuwa sirdoonka gudaha, kuwaas oo la dagaalamayo dadka dibadbaxyada dhigaya. Tani waxaa lagu tilmaamay bilowga weerarka hore ee madaxweyne Trump uu qorsheenayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, la taliyaashiisana ay la wadaageen. Wargeyska marka wuxuu soo dhigay magacyada iyo shakhsiyaadka la sheegay inay yihiin bartilmaameedyada ugu muhiimsan ee Israa'iil iyo Mareykanka diradda ay saarayeen. 1. Ayatollah Ali Khamenei, hogaamiyaha ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee dowladda Iiraan, oo loo arko qofka ugu dambeeya ee leh go'aanka siyaasadda istiraatiijiga ah laga bilaabo barnaamijka nuclear-ka ilaa maamulka ugu sarreeya ee dalkaasi. Sidoo kaleeto bartilmaameedka labaad waxaa lagu sheegay Mujtaba Khamenei waa wiilka hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan. Waxaa loo arkaa musharaxa suurtagalka ah ee bedeli karaya aabihii mustaqbalka, taasi oo loo arko inuu sii wadi karayo waddada ama jihadii uu Khamenei uu ku socday. Ruuxa saddexaad ee bartilmaameedka waa Cali Larijani. Sidii toddobaadkii hore aan idinla wadaagay, Cali waxaa laga dhaadhicin waayey qorsho isku day afgembi ah oo madaxweynihii hore dowladda Iiraan la sheegay inuu abaabulay iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda. Laakiin ninkan oo saaxiib la ah Ayatollah Ali Khamenei waxaa la sheegay in gebi ahaanba lagu kari waayey, waana sababta bartilmaameed looga dhigtay. Waa xogayaha guud ee golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan, waana mid ka mid ah dadka ugu dhow Khamenei sida la sheegay, lana tuhunsan yahay inuu maamulo feelasha xasaasiga ah ee dowladda Iiraan. Shakhsiyaadka kale waxaa ka mid ah Cali Shamkhani, waa madaxa golaha difaaca iyo kormeerka nuclear-ka ee dowladda Iiraan. Waxa uu ka mid yahay la taliyayaasha ugu muhiimsan ee hoggaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan. Waxaa la sheegay marka isaga inuu ka mid ahaa shakhsiyaadka bartilmaameedka u ahaa Israa'iil. Inkasta oo keliya warbaahinta Israa'iil ay macluumaadkaasi daabacayso, haddana inta badan waxaa la ogyahay in shakhsiyaadka iyo hoggaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan mar walba ay bartilmaameed u yihiin Israa'iil. Dhanka militariga marka la eego, waxaa la doonayo oo bartilmaameedka qayb ka ah Maxamed Bakpour, waa taliyaha cusub ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, oo ah awoodda militari ee ugu sarreysa dalkaas, sidoo kaleetana ka kooban 10,000 oo askari. Shakhsiga labaad ee dhanka militariga ee la bartilmaameysanayay waa Caami Xaatimi, waa taliyaha ciidanka caadiga ah ee madaniga ee Artish la yiraahdo. Xilka hoggaankana wuxuu yimid kadib markii sida la sheegay safar dheer oo kusoo dhex jiray ama xilal kala duwan oo kasoo qabtay dhanka militariga. Shakhsiga saddexaad waa Cabdiraxmaan Musavi, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee dowladda Iiraan, kana mid ah saraakiisha militari ee ugu dhow uguna kalsoonida badan yahay hoggaanka ugu sarreeya ee dowladda Iiraan. Dhanka militarigana waxaa la sheegay saddexdaasi inay bartilmaameed ahaayeen. Hogaamiyaasha amniga sidoo kale waxaa la sheegay inuu ugu horeeyo ninka la yiraahdo Ghulamreza Suleimani, waa taliyaha ciidanka sirdoonka tan iyo 2019. Waxaa lagu eedeeyaa hoggaanka howlaha ee lagu xakameynayo dibadbaxyada gudaha ka dhacaya, waana nin la mari waayey.
ruuxa kale waa Ismaaciil Khani taliyaha ciidanka Qudus oo dhowr jeer Israa'iil ay sheegtay inay dileen mararka qaarkii bartilmaameedsadeen wuxuu mas'uul ka yahay baa la yiri howlgallada dibadda iyo isku xirka xulufada dowladda ee gobolka wuxuu bedelay Qaasim Suleymaani oo lagu dilay weerar dhacay horaantii bishii January sanadkii 2020 laguna dilay magaalada Baghdad oo caasimada dalka Ciraaq ah kadib fariin uu ka siday Khamenei una waday dalkaasi Ciraaq intii dhexda uu sii socday ayaa la beegsaday warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in Washington iyo Tel Aviv ay subaxnimadii maanta oo Sabti ahayd weerarka sababta ay u qaadan ahayd inay ka faa'iideystaan waqtiga cadaadis miya arrintan noqon doonta oo dowladda Iran intan miya loogu simayaa waa wax la eegi doono Iran dhankeeda way jawaabtay waxaana ay gacanteeda gaartay saldhigyo badan oo aan la filaynin inay Iran gaari karayso wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iran Abbas Araghchi wuxuu la hadlay telefishinka NBC wuxuu yiri waa suuragal inaan lumino hogaamiyaal sarsare oo dowladda ka tirsan laakiin taasi wax weyn ma ahan maxaa yeelay marka aan annaga nafsadeena difaacayno waan isdifaaci doonaa umana dhutinayno buu yiri shakhsiyaadka qaar haddii ay ku baxeen dagaalka waxaan weerarna buu yiri joogitaanka Mareykanka ee gobolka ilaa iyo iminkana Mareykanka kuma uusan guuleysan qorshihii uu soo diyaariyay markii hore waddankeenana ciidamo Amerikaan ah kuma sugnaan karayaan xitaa uma soo dhawaanayaan ayuu yiri Iran jawaabta maanta ay bixisay waxay noqotay lama filaan waxay gaartay caasimadaha magaalooyin badan oo dowladaha khaliijka ah kuwaas oo qaarkood bilaabay inay ka qaxaan agagaarka saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay dalalka khaliijka sida Bahrain, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kuwait. Iran waxay bartilmaameysatay in ka badan 10 goobood iyo saldhigyo militari oo muhiim ah. Waxaa sidoo kale la sheegay khasaare weyn inay gaarsiisay Mareykanka halka Qatar oo kale waxa la sheegay in nidaam difaaciyeed $1 bilyan qiimihiisa lagu sheegay ahna nidaamka digniinta hore bixiya marka gantaalo balaastiig ah lagu weeraro in la burburiyay mas'uuliyiinta dowladda Iran ayaa sidaas xaqiijiyay dowladda Qatarna waxay xaqiijisay rasmi ahaanshiyaha in gantaalada Iran ay ku dhaceen saldhigga Mareykanka oo halkaas ku leeyahay tani marka waxay noqonaysaa dharbaaxo weyn iyo in gantaalada Iran la qaban waayay haddii sheekada dhab ay noqoto in khasaare intaas la eg Mareykanka la gaarsiiyo waana hal saldhig oo kaliya waxa kale oo la soo bandhigay diyaaradaha droniska ee dowladda Iran oo ku dhacaya saldhigga ciidanka badda ee Mareykanka ay ku lahaayeen dalkaasi Bahrain waxa la gaaray saldhigga Muwaafiq oo ku yaala gudaha dalka Jordan waxa la bartilmaameedsaday saldhigga ku yaala waqooyiga dalka Ciraaq gaar ahaan gobolka Kurdistaan la yiraahdo waxa la bartilmaameedsaday Isutag Imaaraadka Carabta magaalada Jidda oo boqortooyada Sacuudiga iyo xarumo kale oo muhiim ah laakiin marnaba la isma lahayn mar qura ay Iran jawaab intaas la eg bixin karaysaa madaxweyne Trump waxa lagu waramayaa inuu dib u dhigay khudbadda la doonayo inuu jeediyo sababta lama garanayo ma waxay ka dhigan tahay jawaab aan la filin ama jug aan la filin ayaa dhanka Iran ka timid sidaas darteed waa in marxaladda marka la sii qiimeeyaa Qatar waxay sheegtay mawjado kale oo halis ah inay ka hortageen si gaar ahaaneed saldhigyo dhankaasi ka yimid dowladda Iran aan kula wadaago marka Ibrahim Jabari waa generaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iran warbaahinta ayuu la hadlay wuxuuna sheegay Mareykanka in maantay uu gantaalo wajahayo sidoo kaleetana iyagana ay bartilmaameysadeen oo ay ka jawaabeen hanjabaadihii maalmihii ugu dambeeyay ay jeedinayeen ay ka dhabeeyeen waxana uu yiri sida ugu dhaqsiyaha badan haddii xal uu imaanin oo Mareykanka duqeynta uusan u joojin waxaan soo qaadi doonaa gantaalo iyo hub cusub oo aanan horey loo arkin kuwaas oo aan ku bartilmaameysanayno danaha Mareykanka ee gobolka tani marka waxay ka dhigan tahay Iran in hub cusub oo aan horey loo arag ee gacanta ku hayso sanadkii hore dagaalkii dhacay ayay sidan oo kale adeegsatay Iran hub aanan horey loo arag kuwaas oo lagu bartilmaameysaday xarumo iyo bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil muuqaalada la soo duubay waxay muujinayaan in dowladaha khaliijka garoomadooda diyaaradaha ay buuxdhaafiyeen dadka shacabka waxa la joojiyay duulimaadyadii gudaha iyo dibadda garoon diyaaradeed ku yaala dalka Isutag Imaaraadka Carabta oo kale waxa la soo bandhigay muuqaalo aan caadi ahayn iyo zaxmad aad ka muuqanaysa dowladihii khaliijka telefoonka ay ku wada hadlayaan bin Salman iyo bin Zayed oo maalmahan aan ismaqal maanta waxa la sheegay telefoonka inay ku wada hadleen bin Salman iyo amiirka dowladda Qatar ayaa sidoo kale wada hadlay amiirka dowladda Qatar iyo bin Zayed way wada hadleen waa madaxweynaha Isutaga Imaaraadka Carabta madaxweynaha dowladda Ukraine arinta dagaalka Iran ayuu ka soo hadlay sidoo kale Ruushka waxa lagu waramayaa madaxweynaha dalkaasi Ruushka inuu kulan degdeg ah isugu yeeray saraakiisha dhanka amniga si xal loo helo Imaaraadka Carabta waxa la sheegay dad badan inuu ka daadgureynayo dhismaha ugu dheer caalamka ee Burj Khalifa la yiraahdo si dadka waxyeelo aysan u soo gaarin haddii ugu yaraan daartaasi ay gantaalo ku dhacaan sidoo kale dowladda Iran ayaa shaaca ka dhigtay in Tel Aviv, Haifa, Qudus iyo bartilmaameedyo kale oo ku yaala daanta galbeed maanta inay gantaaladeeda ay gaareen
xaaladda aad bay u adag tahay. Iiraan waxaad moodaa mowjado gantaalla ah inay iska soo hormariyeen waxaana la qiyaasi karayaa mar walba oo xaaladda sidan ay noqoto in marxaladda ay kasii darayso. Wargeyska Washington Post isagoo soo xiganaya saraakiil Amerikaan ah wuxuu ku warramay in howlgallo ka dhan ah dowladda Iiraan ay yihiin kuwo weli soconaya islamarkaana khatartu ay weli taagan tahay.